agosto waa todoba y labaatan sanadda labaatan seddex iyo labaatan waxaanahay cumurka wuxuu kusoo dhawaada khulaasada wararka xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya waxaa ka socota su-aal weydiinta wasiirka wasaaradda cadaalada xukuumadda federaalk ah ee soomaaliya oo maalinimadii sabtada aheyd laga fasaxay fadhigii golaha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya xasan macalin su-aalaha xildhibaanadu ay weydiinayaan waxaa kamid a xaalada xabsiga dhexe oo ay sheegeen inay ku jiraan maxaabiis waktigii loogu talagalay inay xirnaadaan sii dhaafay wasiirka ayaa ugu horreyn raaligelin ka bixiyey soo daahitaankii maalinimadii sabtada ahayd ee kulanka uu kasoo dib dhacay waxaa sidoo kale sido xildhibaanadu ay dalbanayeen in loo yeero ra-isal wasaaraha jamhuuiyadda federaalk soomaliya xamse cabdi bare si su-aalo looga weydiiyo sidoo kalena raaligelin uu u siiyo xildhibaanada golaha shacabka hadalkii ku aadanaa in uu yiri amaba xildhibaanadu ay sheegeen sida uwaa ay yidhaahdeen mid ka mid aana uu sheegay in xildhibaanda golaha shacabka aysan ka warqabin wasiirka balse uu jiray arrimo shaqo dhinaca kale waxaa magaalada muqdisho gaar ahaan xafiiska hanti dhooraha guud ee qaranka uu soo bandhigay warbixintii sanadlaha ahayd amabaaris ama baaristii sanadlaha ahayd ee uu sameyn jiray sanad walba hanti dhooraha guud ee qaranka shirkan jiraiyada uu ku qabtay muqdisho waxa uu ku soo bandhigay xaaladda halka ay mareyso sanadkan waxyaabihii u qabsoomay xafiiska waxyaabaha kale ee baaritaanku uu ku sameeyey dhibaatada jirta lacagaha ka maqa qasnadaha dowladda ama qasnada dowladda safaradaha qaar ee wadamada caalamka ku yaalla ee soomaaliya ay leedahay ayuu tilmaamay in baarisay ku sameeyeen sidoo kalena ay ka jiraan waxiisdabamarin magaalada ama deegaanka ama degmada burha kaba ee gobolka bai waxaa gaaray wafdi u hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen halkaas oo la filayo inta uu ku sugan yahay inuu kulamo kula qaato guddoomiyaha amaba guddoonka guud ee degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si uu kala hadlo la dagaalanka al-shabaab oo la filayo inuu dhawaan ka bilowdo deegaanada koonfur galbeed madaxweyne laftrgareen waxaa sidoo kale halkaas la sheegay in ujeedka uu utegay ay tahay abaabulidda dadka shacabka ah iyo ciidanka halka kusugan isla wararka koonfur galbeed xildhibaano kasoo kala jeeda hiirshabeelle iyo koonfur galbeed islamarkaana ku kala sugan yaaq biriweyne iyo walloweyn ayaa xilligan waxaa hawad ay isku marinayaan hadallo xanaf leh oo sababy kara inuu halkaas dagaal ka dhaco abaabul ciidan ayaa socda oo labadi dhinacba ay wadaan Kale, oo ay ku doonayeen in mia midka kale uu ku qabsado dhol halkaa ku yaalla xildhibaanada ay kasoo kala jeedaan beelahan oo iyagu wada dega halkaas sidoo kalena dagaal dhibaato dhaliyey halkaas uu ku dhex maray sanado ka hor ayaa xiligan mar kale laga cabsi qabaa inuu dagaalkoodii dib usoo bilowdo dhinaca kalena saaxiibayaal gaadiid fara badan ayaa ku xaniban wadada xidhiidhisa baydhabo iyo sidoo kale wallaweyn waxaana jira in maleeshiyaad markaasi uu horkacayo mid ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee halkaasi kusugan la sheegay inuu histaag ku sameeyey waa xildhibaan dahir e minjeso isagana sidaasi oo kale waa iska fogeeyey oo waxa uu ugu baaqay gaadiidleeda inay ka runsheegaan cidda hortaagan re-ysaarihii hore ee soomaliya maxamed xuseen roble waxa uu bogaadiyey howlgallada ka socda dalka dowladda xilligan uu hogaamiyo xasan sheekh ayuu ku tilmaamay inay tahay ma ka go-an tahay la dagaalanka al-shabaab oo ku sugan weli qeybo ka tirsan soomaaliya wejiga labaad ee hwlgallada ayaa ka bilaabanaya galmudug iyadoona abaabulladii ugu dambeeyay ay ka socdaan waka caalamka niger waxaa la xiray dhanka hawada iyadoo kooxda afgembiga samaysay loogu baaqayo inay dib usoo xeliyaan xukunkii hore ee dimuqraadiga ah sidoo kalena la sii daayo madaxweynihii wadankaas maxamed baazuum oo ku jira xabsiguri ama madaxtooyada wadankaasi sidoo kalena ay ku hareerisan yihiin kooxda afgembiga samaysay oo gacanta ku haysa gebay ahaantood wix kusoo kora baa wararkaa dambe ayaan idinkugu soo gudbin doosib ya guud ahaan wararka idin ma inaad nagu soo biirto wax lacagga kaagama baxayso keliya waxaad u baahan tahay inaad falow saarto boggeenna facebook ama aad sabskraib dhahdo janaalkeenna youtub adigaoo bartilmaamaydsanaya city somaali tv an rediyo la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya